السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي قالقة أميلو البوتشوكتان هذه أيدي السلام يا سيتهين حالة دينا. الحمد لله رب العالمين أنا قوافي عنا هاي وحندير رجينا يا خير بدن. هذا يا دمانتي الأمهات سنتهين ميلك استعدونك أتكتشوكتين هذا يدينكم مهد عيلنا يا أصحابتي إيقو حيران دمانتي هذا يا أمهات سنتهين هذه أظهرين ورجوكتي سو دwow hadda nagu cusub tahayna soo dhawow dhamaantiinba asxaabtayda qaaliga ah waxaan rabaa inaan wax yar ka dhahno baryahan buuqa jiro baabaje iyo wiilo horta waa dad sida ognahay iyaga saaxiibo isku dheer ahaa oo maxaa dhihi jiray ay ka dhaxaysay wada shaqayn walaaltinimo dad u wanaagsan adin wanaag aan ku barnay ayay ahayd waxaan u malaynayaa haddana dhibaatada hadda taagan dad kale unbaa ka dambeeya ma ogiya labadooda ma aha bal horta aragna baabajey suu uga hadlay iyo waxa uu ka dhahay anigana shakhsiyadeeda u gafama ahayn meel laga qaato ma laha inaan dhahano waan ku qaldanahay waan ka raaligelinayaa 1,000 jeer anigoo iyada danteeda fiirinayo si indhaha ay ugu jeestaan ayaan arrintii sameeyey arrintii falcelin qaldana ka imaaday dadka aragtidoodu way kala duwan tahay qofna hadalka waxaa la yidhi si u dhahay qofna si u qaaday aniga markaa hadalka aan sas dhahayay oon kululeynayay waxay iga ahayd hal mar gabadha ka soo wada jeesta wixii iyada ka maqana ha wada helaan dadkii dhanna hadhaha muxuu gabarsaan u dhahaa muxuu kan u dhahaa si waxaad iyada ay ugu laabtaan intaas waxaan sameynayay inaan saaxiib difaaco wixii iyada kusoo socdana dusha aan u dhigto aniga weligeena ma aflagaadeenin weligeena erey qaldan ma dhihin wax badanaa isla qaanaa wax badanaa isla soo sameynay wax badanaa isla horta baabajey sida hadalka uu markii hore u waday waxaa la dhahay hadal qofna si u yiri qofna si u qaaday hadalka horta sidiisa waa margi kulba waa meeshii loo jeediyo isaga markii hore waxay ka ahayd inuu saaxiibadii caawiyo oo maxaa gabadhan dadka kasoo jeediyo oo saas ayay ka ahayd laakiin hadaladii afkiisa kasoo baxay ayaan gandaroolayn yaa hadalla waxaa jira aan la dhihin soo ma aha oo dee gafku ah qofka sidiisaba inaad ku gafto ma fiicno shakhsiyadiisa adiga shakhsiyadiisa qofka inaad wax ka sheegto ood ku gafto wax aad wanaagsan ma aha laakiin taas ayaa ka dhacday inkastoo raaligelin ka bixiyey qofka bini aadamkana wuu khaldami karaa hadduu qofku khaldamo wixii intuu khaladkiisa qirto uu dhahay walaalay macaane waan kugu khaldamay raalli ahowna waxayd in halkaas lagu dhaafo ma ahan sheekada in heer ilaa qabiil ay gaadho la gaadhsiiyo laakiin inay sheekada baraanka ahayd wiila markii ay habeen hore sheegaysay ka dambe ayay haddana soo hadashay oo tiri baraanka mays ahayna isaga ayaan micnaha ku badbaadinayay oo waxaan isla ogeyn maba jirta ayay taagan tahay laakiin ilaahay baa og horta sida saxda laakiin aniga waxay iila badan tahay sida inuu isla ogaayeen oo sida uu baabajey sheegaya ay sax tahay laakiin dhibaatadu ay ka imaatay maadaama uu isaga aflagaada sameeyey aflagaadadaas ay dhibaatada ka imaatay aniga taas ayay ila tahay idinkana fikirkiina ku darsada insha allah bal wiilana aan isla fiirino علينا مركا ظاهر على سوق دهايني مدخانا نينكان مدخانا واسلا اوغيني مدخانا اسكداني نفسديسا بدبادينا انو حديدا يا فيري ولي waa utura xadiida dhibaatayna loo geysto inaan la dilo inaan la xumeeyo mudkhana oo dhibaato loo geeyo dadka aniga dadkayga oo idan qadayna inay dhibaateeyaan anoo ka cararaayo oo diidayo asaga badbaadiyay waxa dhahay iska daaya mudkhana isla ogeeyay inuu saasro laakiin se inuu caayo isla ma ogeeyo waa aragnay wiilana horta dhammaantood halkan aan ka salaamaynaa waa dad maxaa la dhihi jiray walaalo isla soo ceeshay dadka hadda isla soo ceesheenna dadka kale ee aqoonta keliya kale ay ka dhexaysa way ka duwan yihiin in sheekadaha ku gabagabaysaan oo maxaa la dhihi jiray qofna horta dhulka ma dhalanina maxaa la dhihi jiray sheekada qabiil lasii gaarsiinin oon dagaal lasii gaarsiinin oo fidmo kale lasii gaarsiinin ayaa idinka rajeynayaa wiilayna raaligelinta aad ku qanacdo baabajeyowna khaladkaasoo dambe oo kale aada u laabanin anigu saas ayaan leeyahay asxaabteyda qaaliga idinkuna ku darsada fikirkiina